dhammaanteenna aan ka wada shaqeyno sidii uu sharcigu u sarreyn lahaa, oo aan hal meesha ka saarno rabitaanka iyo waxyaabaha kale oo sharciga qalloocinaya inaan iska ilaalino, isla markaana labada maalmood oo halkan joogno ay wax badan ka bedesho shaqada aan bulshada u hayno. Marka waxaan rabaa inaan halkan kula dardaarmo in wixii madashii horeeto lagaga dooday in dib u qiimeyn lagu sameeyo wixii ka saxmaday, la review gareeyo, kabacdina madashana la gudagalo markaas wixii ajenda u ah oo laisla soo sameeyey. Taasaa waxay keenaysaa inaysan madashu noqon keliya meel laisugu yimaado oo laga doodo keliya, oo aysan wixii ka soo baxa aysan effective noqon. Qodobadaas muhiimka ah ayay labada maalmood aynu halkan joogno ka doodi doona. Waxaan markaa dhammaanteen insha allahu tacaala idinka rajaynaynaa inagu halkan wada joogi doonaa inaynu sida ugu fiican uga qayb qaadano, maskaxdeena toojino, si uu maxsuul mina dhalihi uga soo baxo. Hadhowna waxaan ka wada shaqayn doonaa wixii waxa ka soo baxa iyo tala soo jeedimaha ka soo baxa madashan ee idinka maskaxdiina ka yimaada. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.